هذا كسوة قاد قوية مسكو قبط كنفور قلبت وحا كودح جرى قوة اللي هذا شاب الله بحوصي ونجا شخصي هان كراستي دي اي يلان اسكو سوى دوب دخدي النمانتا كنفور قلبت ايا وحي قرقو صارنتا هاي اني ببرتو ما صاوية وحا صاوية ودستور كان مانتا ودونا يا حسن انو بحكا بدلو presidential system كان يشين لباتن كي من آت المامتي روحانتي وحان آدو قوما آدو قوما هاي وحا كوچري آت الدون انجنيري كا كوچري وآد مغتي قرونتي وحا لات كا آت المامي سي واجد تيجي تكيجي مكلا سيحا يد سببا دستور كان سيار كا شين لباتن كي وحا كوچري نيكا دائما لتشو آت الدون ونو معنين لها وحا ويشب الله بحوسي ساولا سعطان وميلاها وكدن بيدغالكي أهلي حي صوماليا dadyo badan baa isu yimid oo ilaa hadda jooga dib male waa Soomaali qofkii anagu marka waxyaabahan xoog saarna waxaa ka mid ah in dadka walaalaha ee shabalada hoose la mideeyo dhexdeediba waxaa ku dhex jira wax la yiraahdo koonfur galbeed oo lagu qasbay oo runtii anagu marka hore badan xaad aan u aadnay oo baahid inaan aadno sababtuna waxay ahayd waxbaan ka cararayni marka dan baan moogaysay dastuurkii marka maanta uu xasan uu doonayo uu guruub yar oo ka soo jeeda koonfur galbeed uu gacanta ku wato ummadii kalena xildhibaanadii hadda ay sheegeen sida abshirow oo kale waa daawo sheegay maxamed daahir abshirow waa xildhibaankii iga wey waa ninkii la joogaanay meesha shabeelada hoose marka abshirow oo kale iyo anaguna ku dhufanna carabka iyo dad noocaasa wixii maanta ay ku wataa jeebka in la ansixiyo waxaan annagana waa ka hornimid marka dastuurkan maanta xasan hadduusan hadda wax ka bedelin uusan isku dayin inuu dib noogu soo celiyo uu soomaali ugu soo celiyo uu yidhaahdo warbaahatan xaggee ka wadnaa wax waxaa laga yaabaa geel waadna waan ogtaana waad ogahay in meeshaasi dib weyn ka imaanayo shabalada hoose qoladan kale iyagoo ka yimid hargeysa iyo burca iyo berbere ee dhexdeena lagu daray oo la yidhi kuraastan baydana leeyihiin annagu ogtaha geelle waxa meesha yaalla marka xasan haddii uusan ka joogin ama isku dayin inuu shacabka soomaaliyeed ka gado a guarantiyo koonfur galbeed waa meesha ugu horeysa oo kala tegeysa wa waxaan u dhiibayaa faaduma faaduma aan dhiibay faaduma soo dhawa waa mahadsantahay ina raalla hada wiilal ina shakuur ku xiga laakiin faaduma gabadhaan siina ayaa kadibna cabdiraxmaan ku xiga samowada faaduma soo dhow halima waxa salaama baayo reer axmed ba meega horumarin kartaan dana siina ku xigsana haday okay taa dikala wax socona adeer axmed gacan u taagan laakiin dad adiga siisa adeer axmed uu bal soo dhigo fadlan aan soo koobno si dadka dhan fursad u helaan dad badan hoos isugayaan soo dalbadeen adeer horta waan salaamayaa dhammaantiinba rag iyo dumarba waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu laba shay baan oran anigu kolley dastuurkan ku ekaan inta badan hadalla waxaan ku oranay fuusi arinkaa yidhi shabeelada hoose anigu taa haddaan ku horeeyo fuusi anigu waxaan ogolaa waagii lagu sameynayay jabuuti shirkii jabuuti inkastoo layi diidona ka qayb gelin haddana dee dirnimada iyo waxa lagu sameeyo carso dee wax faalida ma ahayn iyo siday u ekayd ma garanayo yaa kuu diiday intaad ahow usii socon dowladdii jabuuti ay diiday waa ka intaasaan rabay inaad noo cadayso ku socod marka marka waayo qabiil anuguna qabiil uma socdanay iyaguna qabiil bay waxu wareyeen marka dee sidaas baa laygu diiday taa waxaan oranayaa marka ummadda soomaaliyeed way sasixi kartaa waana sixi karnaa laakiin qodobka inoogu horeeya jiraa maanta waxa weyaan dastuurkeena dalka soomaaliyeed weya dastuurka dalka soomaaliyeed wuxuu kala leeyahay qeyb uu baarlamaanku amaanmad ku samayn karo iyo qeyb unan baarlamaanku lahayn u baahan referendum amba ummadda soomaaliyeed ka talisa mas bidaariska dalkaynu ka dhisan yahay ee dalkaynu ku taagan yahay baarlamaan maa sixi karo hadda social
كورتراك هشيسكي بلشو إلو بقاري ومدى الصومالية دحلنكي باوحي دورتي إلي لغطو بارلمانتيريا لغطو كي دولة دي ميليسريكا كدح سار بكاي إن أول باتمد دكالي قولن مركا ومدى الصومالية كوي إن باتمد كسار بكا ومدى الصومالية سوشيال كورتراك هاي كوي شيسي waxa bedeli karo umada Soomaaliyeed baa bedeli karta reformdam umada Soomaaliyeed laga qaado way xusuusta bedeli karo xasan sheekh ma bedeli karo madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen dastuurka baarlamaan ee uu geeyo baarlamaan uma sax karaan arrikaas waa masiir umadeed waxa la bedelay masiir umadeed la umada iskale calanka Soomaaliyeed hadii hal la bedelo la yiraahdo umada Soomaaliyeed baa iskale caasimadda Soomaaliyeed hadii hal la bedelo la yiraahdo umada Soomaaliyeed baa iskale diinta islaamka umada Soomaaliyeed baa iskale marka waxa ay odhan baarlamaan shaqo kuma laha marka proposal bay keen karaan ad hoc bay sameyn karaan warbixin warar bay ururin karaan laakiin ad end waxa ay iskale umada Soomaaliyeed oo iyo ogolaad amba jiido taas waa taas ta kale maashi ka kharibe waxa wal xadiidkeenu baa kharibe xadiidkeenu dis waa lagu moorbay karaa today marka waa in lagu internet hada lagu masaxlaa weeyaan oo sharci la waa la tuuray adisaba baa lagu bedelay waxa adisaba lagu bedelo kale oo naxriin leh sida uu geel la sheegayo aad baan waxu nahay madaxweynaha Soomaaliyeed intuu tago digjiga inuu ilaado ay toobay ka mid tahay lagu la xisaabtamin xasan sheekh maxamuud markii uu madaxweynaha in lagu la xisaabtamay umada Soomaaliyeed qaran ka ninka gala ayay abaal marisay oo darajo siisa oo kor u qaada hadda dul kale ninka la baray ministerkiisa baa tigay umada Soomaaliyeed ee kale kashalaad degil waa laga qaldamay waxa ka qaldantay dawladda Soomaaliyeed baa ku qaldantay waxa ku qaldantay kale dawladda Soomaaliyeed markii hore Soomaaliland iyo Soomaaliya loo wadaa waa qaladaadka umada Soomaaliyeed madaxdoodu galay jooya ee wariyaha haddana ay nagar joogan ee ku haysano ee wariyaha ku daba safalay marka waa in la helaa umada Soomaaliyeed ninkii dambi ka galay inay xisaab arin karso oo islaaga aduun laga bay waa la ilaab dastuurkeenana inaan ilaashanno innaga iskale haddaba sidee loo sixi karaa maanta waa inaad weydiisaan ma hada wada la xad la tibaan dawlad sidee loo sixi karaa ma dib baan Soomaali ugu yeeri karaa sidii uu war loolis ku fariistan xarsa iyo imbagaad jiba ku fariistan karaa may ma adeer axmedow dowladda Soomaaliyeed aad sheegayso waa inaan garta kala qaadnay dowladda Soomaaliyeed ma waa xasan sheekh xasan sheekh iyo tiimkiisa tookada hore iyo haddaba arintan u tagaya dhulka annaga nolaga haysa ee aanu wali aqoonsan soo saas ma xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo waxa uu dhigay isku mid weyn ninka soo dalka soo maray farmaajo ka raay bis qad akhwana xaqiiqada soo xasan sheekh shariif dastuurka markii la bedelay sida president ahaa oo ku Soomaaliland iyo Soomaaliya markii uu yeeshay inay salaam madaxweynaha abdiweli gaasna prime minister kiisu ahaa kolki dalkan memorandum of understanding kii badda lagu bixiyey sheekh shariif ba madaxweynaha cumar cabdirashiid la prime minister buu ahaa dis biibal baa weli daba soconaayo dara joogaa ha laakiin asagu meesha ma tegin ma waqtigii la bedelayna dastuurka sida cadeeman aan ku hayay emailo waxa ka shaqeynaya waxay ahaayeen gaas iyo allah u naxariistay xoosh emailadii waxay dhana sheegayaan waxa u maleynaya inaan hal mar soo dhigay saas daraaddeed aqoon la'aan qof wax lagu marsiiyey iyo qofka wax fahamsan ee saas ay tahayna sameeya anigu ii kala qiimo badan yihiin xasan sheekh iyo sheekh shariif xagga wadaniyadda haddii loo fiiriyo ma arigu say ku leeyihiin ii kala duwan yihiin oo qofka aqoonta uu eegto xasan wuxuu ka galay ummadda Soomaaliyeed dagaal buu ka galay maaha xitaa qalad u galay maaha dagaal buu ka galay uu kasbuuna u galay marka kaas digdiga inuu tago uu arinka ku dhawaaqo waa uu kas weeyaan waana dagaal weeyaan ummadda Soomaaliyeed laga galay weeyaan waxa dagaal uu ka galay xadidka dalkeena Soomaaliyeed xasan wuu ogyahay wuuna ka galay dastuur qaldan buuna ku maamulaa si fiican buuna ogyahay aqoonta lala xisaabtamaya haddii lala xisaabtamaya xasan sheekh waa lala xisaabtami karaa maanta ayuu rabaa hadana inuu jar kale ummadda Soomaaliyeed ka rido wuxuu la geeyey EAC waa ma garanayno cidda ka talisay expertise ka sameeyey ma garanayno xasan sheekh maxamuud waa ummadda Soomaaliyeed inay si fiican ula xisaabtanto kala gaadha dalka intuuna jar ka ridin intay loo hadhay baan anigu odhanayaa dastuurkeena la waa saxanayna marka laakiin intay isagu joogo dastuurkeena lama saxi karno marka laakiin waa isaga meesha la dhaafiyo wey wasaasaa rido odhanayaa salaam calaykum
وما سنت ايش حاير هلا هذا وادين كيلو ميري كريسماس الى وحان كجرنا اي اي سي دي واد مقشن دبالك انه لو سو دري ان حليم حليم انا فان لي حليم انا من جو تاستري وقدر انا الواد دلحه وجيده ومايك وادر وور سو قبصت ادي ادي وما زين وكو فرحسنا لكن ان حليبانو دلحو كسر نسك أخوانتا دي مسكعبا هذا وقباهانا هي حقانا أنكو كلين سؤالي فاضمي يا سموغدي يا محاها إن شكور أنكسر كاهور مرينو أيغو سوقا قابيني إن شكور نوحاوا سموغدي إنا نرجو سي جو كسر جوابتا الفوسيون كسينا يا فوسيون أسي دياريي فاضمي ما يقولون ملاينا حالي مقود تالي أبايا سوري انتكو جرتاو كلو بجيدة ما يسي يأيدا وريجيسي هذا مركز قب موسس كلك تصاحب هاي دب ماله وذا وذا واي واجو جاي سؤال بس عن قبل أنا جاي والله قصر فارم قصر السلام عليكم عناية شمسو كهوس ياسر دمان يو خيارت كله إن دمان أدير جيلي من دكتور جيلي يو محاها أحمد أدير أحمد سيكلي الله بالسلامي een waxa waaye horta een dastuurka een maanta la bedelayo shalay markii la bedelayay waxa lagu bedelay dan een ila shisheeyay ama dan shisheeyay Soomaaliya lagu bedelay sababta ah een Soomaaliya hadii uu dastuurka la Soomaaliya een loo suubinaya lagu rahagaya marka hadii shalay ta laga saaray dadka Soomaaliyeeda een dhulkeena qaabkood maanta ito een waxa ku weeshay gacanta kula jiray ba gacanta kula jira marka anigu su'aal baan rabaa inaan dadka soo dhixdhigo hadii shalayto uu shisheeyo in uu maamulayo lagu bedelay dantooda in maanta tala uu xalana uu gacanta kula jiro in ma dastuur ma masaas ma lagu bedeli karaa sababtoo ah shalaytaba waxa waayay xuduudaheeni ba een ayagu la eegayo dana shisheeya ma arkin inuu question mark la galiyay maanta dadana ku wiishalayto een bedelay ba gacanta kula jira ah soo adeegsadeen dir Soomaaliya laakiin gacanta waxa kula jira oo gadaal ka riixaya waa shisheey oo xalala oo noo fadhiya Muqdisho marka een taas saas uu lagu bedel karo waxa raacsanahay een Dr. Gill arintu soo adeejiyay maybe ababul dad Soomaaliyeed in ma arkin oo ay dantooda gaaraan sidii dastuur u dhisan lahaa sababtoo ah shisheeyay dastuur ma nooma dhisi karo marka suuqa loo dhisaya suu asal lagu hagi lahaa marka su'aashaas rabaa inaan soo dhex soo dhexdhigo kadibna waan ku soo laabanayaa waan mahadsantiin mahadsanid faaduma shakuur soo dhawaaw ka bacdi samawada su'aashaadana u soo laabanayna waa su'aal muhiim ah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام يا أنا أيو حلمي يا شمس يا أصحاب كذلك اللي تبت نحن بندر حنا السجارة والسلام يا كل هذا البدن بيقول ترى أنت سبب هذا الكسوق وذاك اسمه ذا مبين كان هاي ترى هل سؤال هل شيء أنك قدر يهداي ولا لكن وارد جسدان أم لا ينيا ديار موتين ولا حوينك حقيني ماذا صح نصره ذا إلى لكن من دون يبين واحد بدل هذا لكن هذا لا وقار أيان صغيرة صغيرة لو واحد يك هذا واحد نصه قالي بروفيسور عبد الوهاب عن قدري عن كعصري نوي ماله ودستور كأذ ويقامة وأرمهم هنا يا أوي يحلم قدر بروفيسور كشكو سيد أبو نصتي نصه قطع إلى بروفيسور عبد الوهاب arintan in shaqada talaabta ee 23 kii bisha ee December ayuu hadlay madaxweyne anigu runtii ma taayo kiriyo laakiin halkan ka arko waxa weeyaan website ay maal geliso ee dawladda Imaaraadka oo ku baxa afka carabiga luqadda carabiga oo deegaan kasta oo Soomaaliya gudaha waxa ka dhacana carabiga lagu turjumo ayaan ka arkay runtii oo waan waxa looga dhigay إن رئيس الصومال لم يفوض في تعديل الدستور إلى البرلمان القادم ومعنى يقول هاي
baarlamaanka soo socda lama sugi doono inuu dastuurka wax ka bedelo laakiin ayaamaha soo socda ayaa baarlamaanka horgeyn doona waxna waa laga bedelay waa maqaal dheer xoogay intii macaarimiga taqaana waad akhrin kartaa waxaan soo dhigayaa bejkayga soo dhigaya insha allah laakiin waxay soo jeetay qoraal ku dhex jira maqaalkaas iyadoo baragraafka ku dhex jirta wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa markuu ka dhex khudbeynayay mawlaca ka khudbeynayay dalkan masaajidka wuxuu leeyahay waxaanu ka ilaalinaynaa dalkan in ay beel gacanta u gasho ama urur gaara uu gacanta u galo macnaha waxbaa wali halkaa waxbaa uraya nin waxaan halkan u fadhinaa waxa weeyaan in aanu dalkan awooduhu baansa isku noqdaan oo madaxweynaha wax qarta dabar xero u yeesho runahantii ayaan halkan u fadhinaa uma fadhino yani inuu madaxweynaha reerkiisa nacabnahay uma fadhino inuu madaxweynaha xukunka aynu doonayna inuu ka turo habka ingalaab laakiin inuu awoodu baalans noqoto oo dalkani dhibaatooyinkii hore uu soo maray aanu dib ugu laaban taas weeyaan laakiin madaxweynuhu baa afkiisu ka sheegnay ficilka dhacaya iyo hadalku ma isleeyihin ficilkii hadalku waa too different wey aad bay u kala duwan yihin weliba marka taa laga tago soomaali aqooni kuma yaraa weliba sharci yaqaano maanta waxaa jooga dastuur marka laga hadlay jaamacadaha adduunkay ka dhigaan sharciyada iyo looga iyo dastuurada midi ka ogaayo markii maxkamada la tagay baddeena lagu murmay ninka maxkamada fadhiyay ma soomaali aha iyo looyaradii waaweynaa ee inoo doodayay looyaro soomaali ahayeen oo af soomaali ku hadlaya oo sharciga kala garanayo rag iyo dumarba lama waayin 7 nin oo soomaaliya oo 6 bilood 6 biloodba la siiyo ama sanadba la siiyo fadhiista meel inoo qoro dastuur ama kan maanta editing ka sameeyay oo wax ka bedela kadibna baarlamaanka horkee waa marka la doonayo oo weji fiican lagu helay oo la doonayo in la eego oo maskax fiican ay dadka ku jirto laakiin taas hal shay bay naga hortaagay runaantii dhinac kastaba ha noqoto soomaali meel kasta joogto halka shay aynu dabraya qofka aqoontiisii adduunuhu ka faa'idaysanay inagu aynu ka faa'idaysan karin waxa weeyaan waa qabyaalad qofkii aqoontiisa la eegmaayo horta wax la eegayaa qolidiisa la eegaya madaxweynuhu maanta intaasoo nin oo jooga laga yaaba in uu uga tago because of reerka uu yahay ka dambe ayna noolanay inuu uga tago because of reerku yahay wayd ogeeday maxkamadda yaa soo xulay dowladdu waqtigaa joogtay baa soo xushay raggii raggii magaraasa doodayay mid waqooyi kasoo jeeda midu koonfur kasoo jeeda mid kale mid kale mid kale laakiin waxaa lagu wada socday ruux soomaaliyeed baa lagu wada socday inagii markaa waxaanu ka dhignay inuu ogey dowladaha yurubiyaanka maanta jooga xalane waxay intay siyaasiyiintiina hor fadhiisteen ay ku yidhaahdeen dowlad 30 sano burbursanayd badatiino in kenya lama tartami kartaana xagga sharciyadana way kaga horeysaa dadkooguna waxa way barteene in intaanay ku fashilmin maxkamada adduunka iska hadda ku heshiiyaan heshiisiino laga diiday inagii ayd ogeeday iyagu ay kenyan ku baqanayeen awood weyn loona awoodina laakiin taqabiilka ka horeysa arrinta marka ay timaado mar dhaweytan uu ka dhawaajiyay fawsiga uu yidhi nimanka yimid berberi iyo burca iyo xerigeysa ayaa waxna lagu daray intaas waxa weya waa inta ogolba ina ogol inay soomaali weli isku sii dhaganaato laakiin dadka deegaanka kasoo jeeda weliba beeshaysa ay hogaaminaysay horkaca utay inta beelaha kale sida gadabuurisi iyo harti iyo beelaha kale ma rabaan inay soomaali ka go-aan laakiin mashiinka dhaqaajinaya in soomaali kala godo beesha reeshaxsaaga halkaa degan okay weli siyaasadii dadkan la hadlayna macada labana dhexin miiska lama soo saaro aan ka ahayn in lasdhaleeceyo hawada laysku maray xalay baan ka hadlayay mar dhawet alla xalay mar spacean ku jiray xalima iyo cunayaan kuwada ayan ka hadlayaan lahaa war farshaxanimay u baahan tahay dadkan loola hadlo farshaxanimay u baahan tahay dadkaas dhibaatada ay soo gaadhsiyeen wat maanta aynu halkan u fadhinay oo dastuurkeedu uu noqday dastuur madhalaysa oo aynu inagu madax iskula jirna maxaa la sugayaa waa inta waqooyi imanayo waa inta somaliland imanayso ayaa loo fadhiya hadda lama samaynshakuur halkii wax yaran kuu soxo adigoo wata maya waa kuu saxil cadow keliya markaan leeyahay kelmadda aan leeyahay dad baa wax nagula daray macnaha waxaan ula jeedaa
أنا مو خرطة بنكيري وملو بنكير هذا مركان لجو أو تاجزير أنا كان مير لجو موسى بيحي إسحاق ما كيني كرتان ما كيني كرتان كوني ملجوغا و أفرطة كون أيمد إمد قاتان صومالي اسمه مكيري كرتان أردن نغتاق أنا مو وان تاير سناهي فكرة نوع هذا وفكرة كعكس عن كوضاء مركان لي هايوي إلي مادين ويلقب صدين هذا نوكو هو حق نوكو هو من دوله حق ولي من رقابه لكن واحد الاسكون استا واحد يعني ادر صومالي اي مكيني كتا صومالان كي مكي كتا اردو اسك تغ عقبه كتي انو ددك سو جيديانا ميل لبو حنا كيري وانا كوغو سو علي عبد الله وانا قوتنا وا عناي ان عبد واحد سيسانو بركا كو حجسان شكور ما دام دستور كان يا بدل كرا حسن سقم ولي هي عبد الواحد نو حبان كتو ميايو اندو يدبح باكو سوكر ليو او او هدو انشيك دونو واكا بحيشا اوكي marka kursi iyo istaagmayo arinta oranaysa madaxweynaha loo xiray madaxweynaha kuxigeenka loo xiraya Soomaaliland waxa weeyaan hadii aniga waxa igala weeyay madaxweyne iyo kursi iyo wasiir la magacaabo iyo ra'iisul wasaare kuxigeen la magacaabo waxa igala weeyay wadanka isku ishaysta wadanka isku mida taariikhad ka soo kaxaysta la yahay dad raas Gambooni aad ku tagto ayaa aniga igala weeyay oo hal dowlad leh hal caalam leh hal system leh marka waxyaabaha kale iyo wasiir baa la magacaabay iyo ra'iisul wasaare la magacaabay iyo waxa soo iska title weeyaan marka big picture ka aad eegto waxa weeyaan in hadii ay ilaalayaan oo wqooyo iswata ee maanta waba siyaasadda sidoo kale waqti hore ka hadli jiray ama ka jiray oo isaaq ku imanayo ama gadabursi iyo isaaq oo wala socda ay ku imanayaan waxaan waa la siinayaa waxa la siinayaa wax weyn baa la siinayaa waxa ka qaalisan kursiga la siinayaa marka wadankii oo ah wadan ishaysta oo isku mid ah oo siyaasad iyo dawlad qaatay ka wada shaqeynaysa taas ka qaalisan laakiin ma helayaa ba koraysa taas lama helayo waxa weyn waa wax in mala awala oo aan helin hadda siyaasadda hadda taagan anigu waxaan qabaa meel ka sokaysay taagantahay haween awdan lagu dhaqmo siyaasadteeda oo madaxweynuhu ku dhirido wadiga oo gaayo oo laga laacleeyay markii qaatuu dagaalada ay ka socdeen oo habeen ba gidaar ku madaxa la dhacay ee ta siyaasada cad ee loo baahay markii uu ay timaado Soomaaliland kale inta isku sii xaday hadda ee beesha saaqay hoggaaminaysana waxa weeye inuu dhigido oo ragan badan iyo xilibanada halka jooga ee baarlamaanka uu u xabrinayo codka ugu habboonayna inuu joojiyo oo eego meelo ka fogfog uu eego taasa ay ku jirtaa waqtigu farmaajo qabtaba dhalinyartii wadaniyiinta ahayd ee aan hadli karin hargeysa aan ku hadli karin ay hadleen ay yimaadeen waxaan u baahanahay madaxweyne ka hadlin kara ninka jooga qoy ka hadlin kara ninka koofad jooga isku keeni kara dadka soo wada jeedi kara laakiin ma baahna sida maanta taagan dadka qoy ka imaada la baara al-shabaabina la baara waliba beesha isaa oo ogahay anigu in badan ma la socdaa al-shabaabina la baara ee waxa la yiraahdaa carruurta dhalinyartooda wax baratay halka aad tagtay inta badan waa shaki baa la geliya hoteelada dhaga hadal baa laga sameeyay marxabna ma taaso kale waxaan rabnaa taas waxay sii eriisaa ninkii wadaniyadda ahaa ee wadaniyadu ay ku sii dambeysanaysay eriisaa
لكن تاوي بهن السياسة دمان تكتاوي منسوب ما بهن وحنا بهن السياسة سو شيء ده كرتا سيدا فاكم كا سو سو نو بكرتا قفك جوجو قوي أن أمين سنين سومالي نبلا تسو سو شيء ده كرتا أو تعلي سين كرتا إن سومالي نبلا تاي وحين قوة ببادين مركان السلام عليكم أنت وما سنت حليمي وحن كأصلنا هنا ما يقود في هذه الشمس صبا وحن نتشوق بروفيسور أبوكر وحن يكرتينا إن بتكون إنسان أوجين بروفيسور أبوكر بروفيسور أبوكر وحوي عن بتك كوارك الدستور كان هذا الأربعين ناسحيو قدر كوسافس من السوفرنتي الصومالية وحدودها ودستور كان يوصف عنه قيحين هدو قدر كايساق حتى دعما ضد بلغاك كتران وليبا مسؤولين كتران وصوقب سنكرا البروفيسور كو وبروفيسور البوكر وها مرديتو ها ونيتشو لامركا ادرا ما قانا ادرا هيا لكن لباتلو حواي لباتلو كتو حواي حليم لباتلو كتو حواي وحابوها سبيكر كابوها موقتها انا ادن كدراهي ما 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 ادن كدرا